ومناسبه هنانكيدا دحيتان سيير سرا لو سو اغاسمي اسلام مركاسين اي كو شاعينين مرشحنمدا خلدبانمو اي غولها وكيلدا اي غوبلكا مرودي جيح عبد الرحمن عدمي iyo murashaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Saciid Taamac labadaasi murashax oo ka tartamay doono xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye munaasabadaasina waxa ka soo qayb galay masuuliyiinta sarsare ee xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye wasiirka ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi oday dhaqameed siyaasiin aqoonyahan aween iyo mudan aad u tir badan ugu horreen waxa halkaasii ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland Cali Waran Cadde دكتور أدنى آدم إسماعيل سياسي علي قري عبد الله جوان ودمانتو بوغاديه لبداسي مرشح إسلام مركزنا الشيقي إن لقرب استاقو لبداسي مرشح سياسي عبد عسيس سمالي يو مرشح أبوان لاب صالح حفلة دينا مها حفلة قويس وحفلة هرقيسة وحفلة قران وحفلة موجين إيسا إنه نكبح ينقى بيالة دي فوش حميد وأينو جورينا قرنيمو وحفلة عدينا إسا إن إيدات كرير هرقيس نوليه أو أي قرن كران رقودو وناكسن إن إيسوي مادان أو أي صوش شميران أو مقالة كونو البلغي مادو أو آن قويس خويس إيا قارقار لوكا لحلمنين وادتك إنو دونو نو إن إيدالك وحكا بدلان عبد الرحمن يا سعيد سيدي هالكن لقى قريبا قريا شخصية ما نوقعنا إن هؤلاء فربنا بفرديا عبد الرحمن إسماعيل حسين عظمي وشركة المعموسة شرفت له اللي وش عينا إيوه شرح المدرسة ولا وكيل هذا قبل كم رود شيء إيوه سعيد جامع علي علمي وكل ما أن باي سكول ما يهي ويسنو تاجنا ورد أيه لو كان قبل دورش الله عاصمة دهر جيسة فالحد إذا دمانتين أنت نهلك فرداء إنه خصو قريب قلي إنه أقول أرتينينا إلى هاي إدم كي عبد الرحمن يا سعيد با نقولنا إن هم نقدان ضد كي مدد أسوأ صعته هاوشي أي ندونيني aynu kaga nasan lahayn dhankoodeygno waxa halkaas ka hadlay isla markaas naadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warshadaha ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland gabagabadiina waxa halkaas ka hadlay u heliya aqoonta u heliya aqliga iyo karaamada waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo Saciid amaaniga baha wadad wadanka iyo dalka wax tari kara iyo dadka marka in loo heeliyo ya aad iyo aad qurux badan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aragtidiisu waxa weeye in dhalinyartu ay qayb ka noqoto xukunka iyo maamulka si baritoola ay ula wareegaan madaxweynuhu isagoo gudoomiyay xisbiga kulmiye waxa kaan aan aaminsanahay inuu Saciid ka mid yahay dhalinyarta wax badan ku soo kordhin doona hadii la yiraahdo doorashaduna colaad iyo maaha iyo dagaal laakiin waxa weeye in inagoo is ogol aynu ilaalinayna sharciga hadii la oran lahaa qof yaa lagu doortaa yaa la doortaa Soomaaliland yaa laga doortaa anuu waxaan qirayaa Saciid intaaba inuu mateli lahaa laakiin waxaynu maanta aynu joognaa inuu matelo gobolkan Maroodi Jeex bismillaahi kariinna waxaan ka rajaynaynaa waan idaayaan inuu ilaahay mustaqbalka meel san mariyo waxaynu uga baahanyahay Cabdiraxmaan iyo Saciid ducaynu uga baahanyahay gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay labada murashax ee kala ah Cabdiraxmaan Cadami iyo Saciid Taamac oo sheegay inay wax badan ka bedeli doonaan haddii ay ku guuleystaan kuraasta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Soomaaliland waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta mudan ee sida qeyrada leh loogu soo dhaweeyay shaacinta musharaxnimada iyada waxaan gaar uga saarayaa haweenka ka soo qayb galay oo ragga dheeraa turban mashharad iyo sacab oo markii la ka daalin waa maasantii baydale waxa loo baahan yahay aniguna aan hormood ka noqonaya inaan ku soo biiriyo aqoontayda iyo waayo aragayga marxaladda cusub seenu ugu gudbi lahayn Soomaalidu waxay jiraada di way waa la diraa lama tartaaro idinku dardaarankii iyo diriddii waa isugu kay darteen annagu waan idinka aqbalay waanan dadaali doonaa maanta
إن نقول إنسان أيوه إذن كاكا جوابي إذن كاكا جوابي سيديان هرون شيغي وحانو ترتبيا قولها ديانكا عاصمة دهار قيسة وشيدة ده وقوي إن هوشا وقريانا وإن الحق قبطو شعبك يددك يقرر قيسة أنيكو ظروف تايا باهيها حيستا intii aan ku dhawaaqay waxa dareenkooda soo gaarsiyay taageerayaal aad u badan oo degmooyinka Hargeysa iyo dalka dibadiisa ay iga soo hambalyeeyay dhamaantiin waxaan idin leeyahay oo fursada ka faa'iideysanaya waad maadsantihiin waana dhiirigelisay walaalayaal anigu oo baahida badan ee Hargeysa waxyaabaha qoyska saari doono ilaahi dambkii waxa ka uga kaabayaasha dhaqaalaha oo ay u horeeyaan wadooyinka Hargeysa inaan wax ka qabto khibradeedana aan leeyahay hadii la haydaado anoo ku soo kordhin doona insha Allah taala wadooyin cusub kuwi horena dayac tiri doona waxaan u ballan qaadayaa bulshada reer Hargeysa inaan ku shaqeeyo dareenkooda iyadoo albaabada ii furnaan doonaan عيدروس محمد عينان قوبتوك مقالة ذهر قيسة.